إن شاء الله بإذن الله الكريم إن دور كلمة دودة ربا إن أنك هادلو مركز أنا وحان ربا يجرمو دوب إن أن دحقالو إن سببتو أه لباتوين أي حمر كتيرة إن وحي ترتا مقالة دي إن جوهر وين لو قد لي أو لحبة ديي أو سرير ميت كيسي أو سارين هاي أو جرير وينا أه مركا وحان ربنا ويل كاس إن لو قرمدو دولة دوا دي دنتا هاي دولة دوا حبا أم قرمتو دولة دوا أيضا دكا رميسة بك نن عيدنا أو عيد مدى الصوماليات كترسم أيات دلي مركا محل الربيد دولتي ينكي حكم كي هي استي عيد مدى إنه صاقف تقف كي أو صاحرة محكمة لسارو دلو بحكمه إلا قف كي قعن قعن كقر درد شاء دين تا إسلام كوحي قبتها قف كي قف دلا أو قعن إذا بدرو دلا إلا حكومة تلك لقيا يولا حيرو أو لدلو دين تا إسلام كا قبتها ما يوحان أنا بشخصي أن لا يهي معهن مركا ولا ليالتاسان إن لا يهي عيد جرير وين وين قيل سي حالة دد بدنا إلى سو حريري وكحوما هاي وحالة أنو سوماليا متشوقي سوماليا مدقني لكن تعسيد أسوين كجارسين هي شعبك سوماليا حق إن لقى هذلو برلمان كي وحي كله إن حلي بان نوغ متشيران دل حنا كجير دل حنا العقب وقاطع أو ما هذلي كره أو دد كيسو يشير كيسو وحد دد كلو سمين هايو مدنا كمان نين كراليري دل حن مركة تعسيد دل حمالنا دل حها ما هذا كرو مرك ولا ليا الوحل الربا حق إلا فيريو وحل لا يدد كي نصوماليات وقومية نصوماليات وهيران كنون سيب جوهر دد كلا دي لهايو وصومالي دا ومسلمين تا ودن كا إسكاله حقوق دو دونا يكا إسكاله مي فهمتين إذا إيدا كشاقا إستا أولوكا قول أيكا إسكاله بيراها أيكا إسكاله نمان كا صوماليات وقبيل كجرير وين اللي جراها وحل لو دي لهايو إذا بدرو marka waxaan leeyahay walaalyaal intayna jawhar ka dilaacin kan dilkan qabo kan dilkan qabo balkee xalay nin baa ku dhawaaqay wuxuu yiri jareer weyna seefta la soo baxo haddii loo nin allaaley ninka ka yimaado yiri hadduuna anke qofka soomaaliyeed uuna waxba samaynin hal dilay ku dhawaaqeen marka waa cawaanimo waa wax xun oo soomaaliya u soo hoyatay aan leeyahay waxa laga rabaa wiilka ciidanka haysta oo magaalada jowhar ku sugan maaragtay shabelle hiiraan walaalow waxaan kaa rabnaa sida waafakaday iyo ma fakan iyo waxaasu ma socoto waxaasu ma socoto nin ciidanka ka tirsan ayaa dilay meydku haddaana firinjeer la gelin waa urahayaa qofka meydka waxaan rabnaa ninkii ninka dilay inaad soo qabataan oo askariga ahaa oo aad xirtaan oo sida diinta islaamka ay qabto aad ku dhaqantaan haddaa soomaalitiin dhibaatada ugu weyn oo maanta annaka soomaaliya naga haysata waxay tahay حق درده كسعته ودنكي أيه حق نكتين دكي سوماليا حق درده كسعته أيه حق نكتين ورحق درده أيه حق لله يا مال إسلام مجلاني واني باتوي كوجوا وينو مانت سوماليا نجاه يستي نين كان هلا سواق بتاع إسكري جاء أو جوهر كدي لي نين كان واحد اللي يري مدحونا هيستا إن هي الشباب له والله دعوة ذي والله تجي وحاب اللي يري بلوك تحمي ذو كسي قفتال اللي يري واني بات محو مزول كي هاي مرك مزول قالني مرك أذن كائن ويديع هير شبع اللي مزول كي وكي هاي هيران نكارو مي شاقي كرتان أسول لو تقي ونين أسكري يود لي ما إنو العقب قدرا ويراها فكو أسكري جي نما قبطو مرك وحال الله يا هاي نينك إسكو شاقة هاي إنو مزول كي هاي هيران وإنك عن كل نفتي سلو سوقبتا إنو لقتا قران وإنك عن تلو سوقبتا وإن أسجل نفتي سما محكمة لهور كينا بل كي هدو دكي شرعي در وقو باقة هايو لباتا أنا هاي ستا وحالا لا يا واجرير واجرير وين محوية هاي محوة هاي واي وريا نفتي ذي نفتي سوا اسكم ذي ما إلهي بعد قصوة ترجنتي ما نبي محمد بعد قصوة ترجنتي ما كتاب كا وحا كوقر جرير وين هل دلو وإذا بدرنتينا لا يا سوامالي هاي لباتا ذا إنا هاي سا حق در ذا أدتك كل رقم يسام ويجي ما كوحالا لا يا هاي من ميت كسارن سريرته هل دوغو هل دوغو هل لو تقع عدة هل سوق بتونينكا مركز أي واحد نقول يسا وحقة وضاع هذا تاسان إن الله يهي وانكحوا ما هاي إنو ويلكو نقو أمر ضدك إن الدلال مركز أنو حالا يعدي نجرير وين إلهي تلاذا سارتا صومالي محمد أولالي هنا إن قرب تاقن نينكا نينكا دلينا ولا سوق بنا هيا تاس تاس أيان أغب بحي ولا ليال تاس تاس أنا أقول بحي إن واحد ربع إن أنا معرك تكهد له لبعض تدي كده عادي مجال هذا إن حمر أفجو يو أنت وده حيس مجال هذا مقدشو لكن ولا يا له واحد معرك تي لبعض تأ يا واحد لبعض تأ أو لما هران إيه قرر الله هذا واحد لبعض تأ أو لما هران
anigu weyntegay dariiqa afgooye anigu afgooyaan tegay afgooyaan ka imid magaalada muqdishaan imid waa the last year january waxaan inii sheegaya waxaa fadhiya ciidamo badan ayaa meesha waxay ku leeyihiin brobiya laamiga afkiisa hore ciidamaa jooga oo guuto ah oo dhowr ciidamooda ma ii sheegi kartaan qaranka siduu ku soo maray meeshaas oo laisbaarayo baabuurka caadiga la joojinayo marka walaalyaal waxaan leeyahay wax soconaya ma leh maaragte guutooyin badan ayaa jira guutooyinkaasna guutooyin lasoo dhaafi kara ma ahan marka waxaynu weydiinayaa adinku guutadaas afgooye sida lagu soo dhaafay ma ii sheegi kartaan saddex guutaan anigu kasoo tiriya haddayna ka badnayn ma fahmaysaan marka walaalyaal waxaan leeyahay wallaahi billaahi waa aqli xumo soomaaliya midda ka socota waa aqli xumo waa waxaan loo adkaysan karin marka walaalyaal waxaan leeyahay wadanka haloo kaco wadanka haloo kaco waxyaalaha noogu waaweyn oo qosolka badan maantay oo ma aragtay layaabka iyo argagixisada ma aragteen waa waxyaalo maaragtay mucjiso ah maxaa weeyaan waxyaalaha mucjisada ah dhegiina idhegeysta sifcad ii dhegeysta inkastoo waxyaalo badan aan halkan ku qoray oo aan rabay maaragtay inaan ka hadlo laakiin waxyaalahaas waa iska daynahayaa dadkan intaan allahu naxariisto inta badbaadana ilaahay rabbigay ha caafiyo oo dhaawaca culus oo isbitaalada ku jirto taas ayaan idin leeyahay marka waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalyaal ninka la leeyahay madaxweyneheena soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo dhibka haysta ma taqaanaan yaa isgaaraan ku leeyahay war soomaaliya oo dhibaato ku jirta oo owal dhulku wou xirnaa dowladdii xasan sheekh lafteeda waxaa la dhigay dhagax aana badnaynoo laakiin maxaa la yidhaahaa blok iska ah ninkan waxa weeyaan blokooyinkii uu saa'idiyey dhagaxdii uu sii saa'idiyey jawaano ciidaha la keenay ganjeelooyin uu ku xiray marka waxay nii sheegayaan ma maantay laysma gaarin maxamed cabdullaahi farmaajo waxyaalaha uu shacabka soomaaliyeed ka sameeyey ama xaqdarada uu ka galay ama sida uu maaragtay dadkii xaquuqdii iyo wixii loogu dhiibay iyo xoolihii loogu dhiibay iyo waddanka mas-uulinimadiisa u isticmaalay maaragtay maanta inuu idaacadaha intuu soo istaago uu yidhaaho wallaahi waa dhibaato ninka kitaab jaamaca gacanta saaro oo ma waadan ogeyn inaad daanyeer u ekaan doontid daanyeer inaad noqonaysid isma ogid xaqii baad dhacday xuquuqdan kugu aaminaa dhacday ciiddaydii baad gaday biyahaygii baad gaday calankaygii baad dhulka intaa gelisaa kenyati iyo etoobiyaan aad dabada dhigatay ood iska dhigta kuwa ku daafici kara soomaali ninkii ciilay baa tahay sooma una marin nin noocaada oo kaleeta waa runtaa qofku waa qaldamaa qaladkan uu kasoo noqon karaa madaxweyne laakiin midda adigu aad nabaday iyo midda aad nagu samaysay xasuuqa waryaa hadda qaraxaan dhacay maanta oo lagu leeyahay waxaa ku dhintay askarta keliya dhimashadeedu waxay tahay 17 blaiska ha ku dhinto askariya ku dhimatay 73 waa dhaawacmeen 4 waa turki waxa waaye dad badan baa ku dhintay ma ahan 400 xoogaa waa ka badan yihiin 200 hadhadahay sii ordayaan wuxu meydka weli lama hubo inta dhimata waxaa lagu leeyahay waa 73 ma ahan waa ka badan tahay shicibka soomaaliyeed inta ku dhimatay dariiqaas ciidamadana waa fadhiyaan meesha marka yaa ka dambeeya yaa ka dambeeya laysku haystaa maxamed cabdullahi farmaajo ka dambeeya xasan calqayre ka dambeeya waxaan inii sheegaya meel yar baan inka tusayaa inuu xasan calqayre uu la kuleeyahay in tusayaaya adigoo raalliga ah maanta waqti dambaan soo galay qofka bil-aadamka waa iska busy maamaan ahay maamooyinka marka badanaa i fiirsada anka iyo dhallinyaradaba gabdhaha waxaan leeyahay allah fiyo maama iga raalli ahaada magaalada galmudug oona dagaal sokeeya ouna ka soconin oo weligeed dhuusan bareeb qarax uuna ku dhicin ayaa qarax ka dhacay may fahamteen marka dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladda uu ra-iisul wasaaraha xasan cali kayre uu ka yahay qaraxyada futaday ku wataan yaa lacagta qaraxa bixiya magaalada qadar la yidhaaho waddan carbeed oo qadar la yidhaaho ayaa soomaaliya say rabta ka yeesha oo soomaaliya qadar waa laba dowladood oo simana maxaa iska galay balkee nimanka aad madaxda ka dhigtay oo caadaqaatooyinka ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey aad sheer ka heshaan batroolkaani soomaalida baabi'iya oo masaakiinta keliya maarata lugaha markaan dhulka ugu garaacna in ka cabsanaysa taas keliya ha ka soo harto inta waxgaradkaa iyo inta waaye aragkaana lugta mariya marka anaka qadar ayaa qaraxyada noo wada fahad yaasiin ayaa noo keena qaraxyada qoryaha dadka lagu dila magaalada muqdisho waxaa noo keena fahad yaasiin ubaxaa la abuuray soo in la dhahayo ma aadan maqlayn ubaxaas waxyaalo badan anigu waa inii sheegay soomaaliya hayla yaabinina waxaanan yidhi soo sanad hadda kama harin
qarax waxa ka dhici doona Soomaaliya aan noloshiisa hore uga soo dhicin. Yaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahdi, waxa ka dambeeya Fahdi Yasiin iyo Xasan Cali Qeyr. Oo Xasan Cali Qeyr madaxweyne waa barabaaye, haa waa madaxweyne aan lala qabin, oo hawiyaha uu kasoo jeeda ayna la qabin, oo murursadaha uu kasoo jeeda ayna la qabin. Habar cayn cid la yiraaho ayaa la qabta maskaxdiisi iyo tii Farmaajo, habar cayn baa dhexgashay naag Zeynab la yiraahdo, ayaa ka dhexgelinaysa labada madax. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, maanta keliya maana, dunyadu waa soconaysaa, taariikhdana iyadaa isqorta, waqtiguna isagaa isqora. Waxaan idin leeyahay ugu soo ogaada Zeynab macalinay ku guuldaraysan doonto dhibaatadii ay galmudugu u geysatay iyo dhibaatadii hawiye ugu geysatay magaalada Xamar. Yaa Zeynab macalin bay hooyo iyo aabba soo leedahay. Maanta Farmaajo soo kitaab gacanta ma saarin, iyadu amay saartay hooyo iyo aabba. Xoolaha ay dhacday markay macaansatay xiranto korkeedoo daadanaya waad maqli doontaan. Ugoogo aayo korka Zeynab ugoogo aayo daadanaya ayaad maqli doontaan. Naag baa u fadhida dekedda Xamar, canshuurta lacagta ay kasoo qaado shilin iyadoo laga dhimin jeebka waxay ku dhacdaa Zeynab macalin. Taas qof isweydiinaya male, kitaab jaamacada gacanta imi saaraya mi fahantay? Marka lacaga badan oo xisaabaha jira, markaanu naagtaanu waxay iska aragtay dhaqaale ayna lahayn oo qof iskaleba aana la aqoonin, maba islaba naagtaanu biri wadankan Soomaaliya la yiraa waa lagula xisaab dami doonaa, isma lahanankee ayada kama dhaadhacsano mi fahant? Waa ka daacad markay leedahay maxaan soo saarahayaa in adeerkay oo ninkaygan ridahayaayo waxaan leeyahay iscasil. Horta waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qurantaan ku leeyahay, aad baad u qurantaan ku leeyahay, anaa runta kuu sheegaya. Haddii naagaad qabta ay ku leedahay wariyaa iscasil, haddii inaad irteed intay kuusoo dhuumata habeenkii ay gooni kuugu imaanaysa naagtaadii oo maqan, ay ku leedahay madaxweyne waxaan aadahayaa Kenya xisbigii wixii baan aadahayaay, ma codka noocaasa, naagaha noocaas u hadlo dhanna waxaan u aqaanaa naaga laga roonayaana iyaka dhanba. Balki sababtoo ah nin madaxweyne waddanka ka ah naagta intay cajal u duubtay u sugtay meesha naagtiisoo maqan waa dhibaato. Maalin cadday may timaada naagta maxay habeen madow kasoo doontay, mise waxay rabtay inay shisho, mise madaxweynaha? Aniga shaki baa ku jira, ila soo ogaada naagta hadalkeeda soo qiyaasa, soo miisaama hadalkeeda naagta, markaas iisoo sheega adinkaan inka rabaa Facebook ka buuxdaaya, iisoo qiyaasa naagta hadalkeeda oo Maryan la leeyahay. Kolleyba anigu ma aqaano hadday Maryan jacayl tahay iyo hadday tukala tahay, hadday tii isqaawin jirta tahay iyo hadday tukala tahayba, iisoo ogaada. Taas taasaan leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka xumahay maanta, anoo kuu huba boqolkiiba boqol inaadan ku guuleysanin, uun kusoo baxaynin oo magac iyo marab kaaga dhacayso. Xasan Cali Qeyrena uuna ku guuleysanaynin, yah ana hadda kuu sheegaya saan qosilayaad ka dareemaysaa. Xasan Cali Qeyre inuunu ku guuleysanayn saan wadkayga u hubaa ayaan u hubaa. Nimanka corruptionka sameeyey oo galmudug lacagta dhaafsaday, yah nimanka corruptionka sameeyey oo galmudug lacagta dhaafsadayna waa iska qabanaynaa. Yah walaalayaal wax yar ii kaadiya bal. Nimanka corruptionka sameeyey codkaa ka xirnaa, nimanka corruptionka sameeyey oo maaragtay lacagta qaato reer galmudugna waa inii sheegay, waa laigu maqan yihiin, waa tiro badan yihiin. Allah Edo life aan ku jiraa sorry, Edo life aan ku jiraa sorry, Edo life aan ku jiraa, Edo macaano, Edo Faadmo life aan ku jiraa, Edo anaa kusoo qabanaya Mareykanka waa. Marka waxaan idin leeyahay Xasan Cali Qeyre horta galmudug kasoo bixi maayo, haddii loo maleeyay galmudug inay sixran tahayna ma sixranno, laakiin dhibaatada iyo isku hallayska oo Xasan Cali Qeyre ka leeyahay galmudug ayaan maanta inii sheegahayaa, inkastoo magacyadii la isoo wado oo kulli maanta magacyadii aanan gacanta ku haynin. Ma fahmaysaa? Xasan Cali Qeyre wuxuu gacan saar la leeyahay ninka wasiirka arrimaha gudaha Sheikh Shaajir Macalin Maxamuud. Saddexdaas nin ayaa waxay yiraaheen 20-ka xildhibaan oo aadna siiseen, iyo inta kale oon ka heli karno dir, iyo inta kaleeto aan ka heli karno cayr iyo dad kaleeto ayaan ku siinaynaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi madaxweyne waxaad ku soo baxaysaa baarlamaanka Muqdisho awood xoog leh ku yeesha. Marka dadkiina reer galmudug aan leeyahay salaamu calaykum, ninka la leeyahay Xasan Cali Qeyre wuxuu dhacay xaquuqdii bil-aadanimada oo human right-ka ahayd oo Soomaalidu lahayd ama adduun weynuhu ku gargaaray ayuu afka marsaday. Xasan Cali Qeyre wuxuu sameeyey rag gaala ayuu lacag ka cunay, ulajeedaduna waxay tahay in uu galmudug batroolkaas ku jiro lasoo saaro
si ay shirkadihii lacagta uu ka cunay ay uga helaan. Anu maalin kasta waynu kusoo celcelinayaa, berki waxaan u malaynayaa reegal mudug inaad dad wada jireen oo wada handikaaba aad tihiin oo noloshu ka dhacday inaad tihiin oo waxba fahmayn inaad tihiin, taasaan jeclahay inaad tihiin. Marka waynu kusoo celcelinayaa mar kastaba. Ninka la leeyahay Xasan Cali Kayre iyo Sheikh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud lacag wuxuu qaatay fara badan, Sheikh Shaakirna wuxuu qaatay lacag maskaxdaaduba ayna gelaynin. Sababtu maxay tahay? In galmudug oo awoodda iyo quwadda ugu weyn oo ku baabi'iyo qabiilooyinka kale oo dego 11 qabiila sidii inay ayagu wakiil ka noqon karaan ama ay ka mas-uul yihiin qabiilooyinka dega galmudug. Be careful aynu leeyahay, waa kulli reer galmudug saa u degantihiin weeyaan. Sheikh Shaakir waa ina gatay lacag buu ina dhaafsaday, Macalin Maxamuudna lacag buu ina dhaafsaday. Maxaa la yidhaahaa waxa kaloo ina dhaafsaday Macalin Maxamuud laba uu dhalo ilmihiisa in shaqo loo siiyo, wiilkiisana dowladda cusub laga siiyo arrimaha gudaha, gabadhiisana laga dhigo qunsulka fadhiya Maraykanka oo Soomaaliyeed in laga dhigo. Ma fahmaysaan? Taas ayuu dhaafsaday. Marka Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir waxay gacan la leeyihiin Xasan Cali Kayre. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka la leeyahay waa sunna waljamaaca oo ka mid ah dadkan Macalin Maxamuud ninka la leeyahay iyo Sheikh Shaakir ninka la leeyahay, waxaan idin weydiiyey sarta dheer oo dabaqyada leh oo Macalin Maxamuud uu dhisanahayo mashaar bay waxay ku leeyihiin Sheikh Shaakir mise sunna waljamaaca oo dhan lacagta ila lacagta odagaan wax ku dhisanahayo waa lacagtii la siiyey in loo qaybiyo culummada sunna waljamaaco? Macalin Maxamuud jaabkuu ku rita lacagta sunna waljamaaca marka waxba ma ogo. Sunna waljamaacada galmudug waxba ma ogo. Lacag xoog leh la siiyey, waxaa la yidhi sunnada si dadkan adinku aa maamushaan oo culummada ah sunna waljamaaca, gabdhaha Soomaaliyeed oo sunna waljamaacada ah si aa la yidhi. Macalin Maxamuud hudheel weyn buu ka dhisanhayaa oo dabaqyo leh. Marka Sheikh Shaakir marshaerigaasuu ka mid yahay oo wuxuu kula jiraa hoteelkaas asaga iyo Macalin Maxamuud aa wadale oo laga dhisaayo dhusamareeb dhexdeedood aragteen magaalada dhexdeeda, mise ma siiyey lacagihii loogu talagalay sunna waljamaaca ilaa meesha 200,000 oo 1,000 aa laga hadlahayaaye yaa billions markay meeshu soo gashee? Macalin Maxamuud ma siiyey culummadii sunna waljamaaca lacag? Ma siiyey kuwaanan maaragtay aanan ahayn ciidamada? Ma siiyey? Mise Macalin Maxamuud asaa jeebkiisa wax kasta ku riitay? Ilaa Sheikh Shaakir goone u qaata lacagtee inuu naagaynaayo Soomaadan arag oo iska qoslaayo iska dhareeraayo isleedahay odaygu ma waalan yahay? Maxaa ku dhacay wadaadka? Nin markuu arkay iska qoslaaya oo iska ilkacad oo dhahayo waa laga fiican yahay waxaas. Marka waxay inii sheegayaa lacag buu ini dhaafsaday dad reer galmudug tiin. Waxaan la hadlayaa waa 11 qabiil oo dega magaalada galmudug. Macalin Maxamuud wuxuu ku qaatay lacag aanan maskaxdiinu karin. May fahamtay? Marka adinkay inka go'an tahay saad waxyeeli lahaydeen bake Xasan Cali Kayre iyo naagta la leeyahay maxaa la yidhaahaa Seyna Macalin lacagaha qaar ayadaa soo dhiibtay waa lacagihii Maraykan laga keenay oo hiiraa baa wax loogu dhisaayaa la dhahayay. Soo ma fahmaysaan? Lacagtaas waxay ku samaynaysaa campaign ayay waxay ugu samaynaysaa Xasan Cali Kayre. Wasiirra waa gadan yihiin, xildhibaanana waa gadan yihiin. War annaka heer waxaan gaarnay Soomaaliya, waxaan inii sheegayaa haddaan qabiilooyinka Soomaaliya dega oo federaalismaha aynu nahay wasiiradana gatay iyo xildhibaanadana gatay qabiil kasta ay ka dhaladeen ay ka dhasheen daarood ha ahaadaan habahawiyaha ahaadaan qofkay rabaana dhagax inaan uga saarno waaye baarlamaanka Soomaaliya insha allah biidnillaahi alkariim. Barkee waa tuugo labadeed dambay wax ku cunaan. Xasan Cali Kayraad u malaysa rahdiya ka soo baxay soo madaxweyne Soomaaliya maqal aanba muuqaalkeeda uu madaxweyne ku noqon lahaa Xasan Cali Kayraad. Ninku waa nin istraatejiga inuu yahay waaye matalna asagu waxba cilmi kuma lahan maskaxiyan. Marka maxaa loo maleeyay Soomaaliya nin kastoo dhaandhaana u yimaada oo jiran isbitaal mentala ka soo baxay inuu madaxweyne ka noqon karaa? No way. Walaa Xasan Cali Kayre walaa farmaajo ku qaldanay. Farmaajo jiran ayay saynu noo qarisay. Ma fahant? Markay la soo hadlaysay London waana qaanaa nimankay soo wacdo habar gidireenkay lacagay u soo dirtay. Caawaan ogahay meeshaan magacyadii nankay waa ka sheegi doonaan dadkii aniga corruptionka igu sameeyey. Dad u daad u daad maanta aan ku wada ceebayn doonaa kulligiinna Facebookyada dadki lacagta ay siisay Seyna Macalin waynu sheegaya oo diyaaradaha loo goynahay kulli waa sheegaya. Marka waxaan inii sheegaya walaalayaal, meeshaan nin kasta soomaha weysan karo qori kastoo la jabiyo ma haweysan karo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waryaada Soomaaliya dad nolosha ka dhacay oo baaba'a oo waxba aanan ahayn ayaad tihiin, bal ninka rakaha u eg ayaa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha laga dhagaa. Horta ma aragteen ninku nin degan maahan, waa nin fudud, waa nin lacagu ka carartay, waa nin iska qoslaaya asaga dhan wuxuu qabaa fudayd uu qabaa. Ninkaasoo kalena Soomaaliya ma matali karo.
جان دبات واحد كوكا من ميد واحد كست كست صحيح يوم من سكع هنجر ما فهمتين مركب وين أنا بكيرفول كأنا نك عن دورنا إنه سومالي نوح الله يقبلوا إنك سومالي توريو دك يا دارو دي هوية توريا إنك سارينا جل مدوبنا ما قدر كرتسونا والجميع أنا بما أنت رمت إني شيء جاي لكن واحد ربع رجل مدوب واحد نسوا قالها يا every 3 hours تعسب أنا ماشي كسي دين دونا واحد إن الله يهي سنة والجميع العقبة إنكو قاضتي وزير الدولة وما أين السين نحن لو أن ماذا لو أعطنك بلاش مركا واحد ربع أن إني عدينا هيا سنة والجميع العقبة ذنبا إنكو قاضتي وزير كأرمها قدها أنا السيي شيخ شادر العقبة وقاضتي معلم محمود العقبة وقاضتي لبدي يسأل مدشق على الله قبل أن قاضي الدولة عصب واحد إني شيخ هيا إنا إن قلمدك إن قدي كرين أضيال صبق ليالا إنا إن قدي كرين ما فهمتي وما لها كد جرين جري oo xusuuska sameeynahay inayna gadi karin reegal mudug ayaan maanta ini sheegaya waan soo galahaya 5 o'clock galabta waan soo galahaya waxaan ini sheegaya in ayna galmudug ku socon karin dhibaatada ka socota galmudug nimanka corruption ka qaatay waa sheegayna haday sacad yihiin haday ceyr yihiin haday saleeban yihiin haday saruur yihiin kullina waa sheegaya shan taabar gidir nimanka qaatay macaadudub la ku jira waan sheegaya dadka corruption ka wata oo goboladoodu aynan xor ahayn oo reegal mudug ah oo lacagaha dhaafsanahaya oo wax laga dhigahayo kulli waa sheegahaya mideeda kale diray waa inaan is nadiifisaa waxa kaa buuxa caad qaataa kaa buuxda cidda ma reexaan caad qaatooyinka oo tobanka nina oo carabay oo lacagta siiyey waa inaa gacan ku dhigtaan idinkana haddaad ku dhigi weysaan galmudugu horumari mayso xasa cali kayre oo norwich dabada ku wato baasboor norweya wata mana xukumi doono soomaaliya balke ha iska haysta baasboorkiisa desan maata baasboorka wuxuu sheegahayo male qofku ini taa mu tuuri karaa laakiin waxaan inii sheegahaya حسن علي غيره ومن جيران او فضوت وادارك تن فضيت كي سو او فضوت دي هاي سو كوربشن كو سمينا هايو قرح يدا مانت سوماليا كدعا هاينا اسا مزولك اه فهد ياسينا مزولك اه محالين ايري انو بيل كهر وحالين ايري سو وحيرو قبا قبا لما تشوغو ميت بضان او سوماليا دلوكو وكو دبالان ايسا مقدشو وحا كدعا هاي ايو قبلا دا اسبيشيال قل مدو قرح يا لوغو تلقالي او محمد عبدالله فرماجة يسين بمعلين يا فهد ياسين يا حسن علي غيره يوغو تلقالين naagtu ayadaa keentay daynila al-shabaab ayadaa bartay ninka la leeyahay farmaajo al-shabaab farmaajo ilaaha nin ku dhaarshay qoor iyo xere ma farmaajo al-shabaab yaqaanna ma yaqaanno yaa baro gacan saar maalintu madaxweyne noqda la yeelay waa fahd yaasin xasa cali-kayre iyo marwada madaxweynaha naagtiisa ayaa keentay maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa la geeyay daynile meeshaasaa lagu baray ninka madaxa ugu weyn oo al-shabaab oo yidhi adiga waxba kuma soo gaarayaan la yidhi laakiin xamar waa ka taqallusayna haddana waxaa soo gashay qadar meesha waxaa la yidhi afkiisa dhowra lacagta mushaharka annaka aynu siinayna marka qadar waa waddanka noogu talagalay oo lacagahana uu soo qaado fahd yaasin oo al-shabaab u keenay in soomaalida la dhameeyo oo inta waxgaradka aanan ahayn la dhameeyo kuwa waxgaradkaana guryahooda lagu dhameeyo lagu baabi'iyo iyo baabuurtooda taasaan in leeyahay waa inaa fara kul iskaga qabataan galmudug soomaahan galmudug waa lagu gatay waxaa ku gateen sunna waljamiica labada oday oo ceeda qaadatada oo ugu weyn madaxa sunna waljamiica ayaa ku gatay lacag baa lagu bixiyey waxaa la yidhi hoteelka uu bilaabay odayguna waa lagu dhismaystay waxaana lacagta la siiyey waagu aadahay uu soo cimraysanayo wadaadku ma fahanteen wiilkiisa waa lagu soo qaraabtay xasan cali kayre lacag buu ku soo qaatay waa kana wiilkana masuulka ahaa.